berrito waxay ku beegan tahay maalinta codbixinta doorashooyinka madaxtooyada Soomaaliland. Waxaana maanta baaq nabadeed u diray Xaaji Barkhad Cabdi oo ka mid ah xisbul xaakimka talada dalka haya ee kulmiye in guud ahaanba shacabka dega dalkani Soomaaliland ay ku codeeyaan si nabadgelyo ah. Sidoo kale Xaaji Cabdi Barkhad oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu fariin adag u diray saddexda murashax ee u tartamaya jagada madaxweyne ee dalkani Soomaaliland. Ilaah waxa mahadle ololihii iyo xamaasadihii iyo xiinkii baxayay inaga soo nabad yeelay iyadoo ay kumayaal caadifadaysani ay bulshada isla dhex marayeen oo ay ku qaylinayeen hadallahan aan habboonayn. Ilaahay baa horta mahadle. Mar labaad waxaan salaan u dirayaa bulsho weynta reer Soomaaliland dhammaanteedba. Ololihii wuu dhammaaday, waqti yaroo qariib ah haray, hal yoom iyo wax aan dhaamin baa haray. Waxaan guud fariin guud u dirayaa dhammaantood inay nabadgelyada horta ku dadaalaan. Nabadgelyadu waa qaali oo waxaan ku ciyaarayno, waxaan ku damaashaadayno, waa xafladaha waaweyn aan ku qabsanayno, oo waxa amniga ahan ku habeen iyo dharaarba ku socono. Ilaahay haynoo taamayaal horta nabadgelyada lagu dadaalo. Gaar ahaan waxaan fariin gaar u sii dirayaa saddexda musharax ee ku loolamaya jagada madaxtooyinaha inay iyaguna bulshadooda iyo taageerayaashooda waana gaar iyo waana guudba inay siiyaan sidii ay nabadgelyada loo xaasilin lahaa, cod xalaal loo ridan lahaa, oonan guulguul iyo isriixriix iyo ismaxaan kuna fadeexaday hayna dhexgelin. Sidaana taana waxaan u dirayaa in fariintaa guud gaar ahaaneed inaan u diro musharaxiinta madaxweynaha ku loolamaya. Walaalayaal, waxaad og tihiin doorashada inay gebagabowday, dagaal adag baa lasoo galay, xamaasad iyo xiin bay lahayd, waqtigeedii u dhammaaday, dagaal lama ahayn ee waxa ahayd tartan bay ahayd, tartankiina u dhammaaday wuuna dhammaaday. Laakiin waxaa se moodaa dadka qaarkii inay tabakalkiiba ka baxeen oo xuduudihii iyo xadkiiba la jeedhay oy wax kale la gashay, kuwana waxa laahay soo noqda oo wuxuu waa maalin keliya taa inoo hadhay dadku sidiisuun buu ahaanayaa. Dhibaatada in la dhex ololiyo maahane, waa in laga qaboojiyaa. Dar uu dhammaaday ololihii iyo xamaasadii uu dhammaaday, codkii oo lagu ridun baa hadhay, ciddii alla u qorana u qaadi insha allahu tacaala. waxaana farayaa dadka ciddii alla ku soo saaro inay u hoggaansamaan oo ay taageeraan oo ay ayidaan oo ay la shaqeeyaan insha allahu tacaala. waxaana filaynaa cod xaq iyo xalaalihi inuu Soomaaliland ka dhaco, taana waan filaynaa insha allahu tacaala. waa Cabdisalaam Saaha, Bulsho TV, magaalada Boorama.